dareenku abuurtay asaga indho arkii way kadoweyste aadmi aktaada ulashada naftuna ogolaatay eegmada dareenku abuurtay asaga indho arkii way kadoweyste aadmi aktaada ulashada naftuna ogolaatay kamadigo Afkayga amanta idilku jirkayga sibitay udugaagu on katilawta kamadigo afkayga amanta idilku jirkayga sibitay udugaagu on katilawta kamadigo afkayga amanta idilku jirkayga sibitay udugaagu on katilawta kamadigo afkayga amanta idilku jirkayga sibitay udugaagu on katilawta sida ubaxii waaniya noosan ibiyalle ugu badku dhaxyalle اشقرار انكو درتاي واحد جركي وشارتي سيدا او بحل وادي نورسا قلبي اللي او بذك ودحي اللي اشقرار انكو درتاي واحد جركي وشارتي Ofisay xiriirka adkaysay dhankaagii axdiga aan baqaday ku ilowna eeda farxadeena arrinteena wanaaga ku idlaatay Ofisay xiriirka adkaysay dhankaagii axdiga aan baqaday ku ilowna eeda farxadeena arrinteena wanaaga ku idlaatay kama qado ayaan erigaaga unugyadu codkaaga ku ursan u bacdana jacaylku abqaashi kama qado ayaan erigaaga unugyadu codkaaga ku ursan u bacdana jacaylku abqaashi kama qado ayaan erigaaga unugyadu codkaaga ku ursan u bacdana jacaylku abqaashi kama qado ayaan erigaaga unugyadu codkaaga ku ursan u bacdana jacaylku abqaashi sida ubaxi lawaadiya nuursan qalbiyalle ugu badku dhexyalle اشقرار انكو درتاي واحد جركي وشارتي سيدا اوحي لوالي نورسن قلبي يلا اوغو بذك ودحي يلا اشقرار انكو درتاي واحد جركي وشارتي